ururada caalamiga ah ee Blue Marine Foundation iyo Ocean Mind oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha ilaalinta biyaha iyo khayraadka ku duugan ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xeebaha Soomaaliya ay ka socoto xaalufin ba'an oo dhanka kalluunka badda ah. Warbixinta ay labada urur soo saareen ayay ku cadeeyeen in xaalufinta ba'an ay ka wadaan maraakiib laga leeyahay labada dal ee Spain iyo Faransiiska oo aan ilaa iyo hadda wax ruqsad ah ka haysan dawladda, waxaana ururku ay shaaciyeen inay hayaan cadeymo si rasmi ah u muujinaya in maraakiibta Spain iyo Faransiiska ay waqtigan ku jiraan biyaha Soomaaliya iyo India iyo dalal kale oo ka mid ah kuwa soo koraya ee ku yaala badweynta Hindiya. Waxay kaloo sheegeen in arrintan ay ku wargeliyeen midowga Yurub iyagoo halkaa ku jiray sanado badan, balse waxaa hubaalah inaysan arrintan waxba ka qaban doonin maadaama ay haatan joogaan xeebaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen ururka caalamiga ah in wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u xaqiijisay inaysan wax ruqsad ah siinin maraakiibta Spainka ee sida xawliga ah uga jilaabanaya biyaha Soomaaliya. Warbixinta uu daabacay ururka Blue Marine Foundation waxaa si gaar ah loogu iclaamiyey in maraakiibta ajaanibta ay si gaar ah u kalluumeysanayaan kalluunka noociisa loo yaqaano yellowfin tuna, waxaana arrintan ay ku tilmaameen in maraakiibtan aanay ilaalin shuruucda biyaha ee dalalka dunida, taasina waxay sababi kartaa khatar dhanka biyaha ah. Madaxa baaritaanada ee ururka badda ee Blue Marine Foundation ayaa sheegay inay qasab tahay in loo hoggaansamo shuruucda iyo qawaaniinta si isku dhac looga fogaado, ayna muhiim tahay in ruqsadda laga qaato dalalka teedsan biyaha ay maraakiibtu ka kalluumeysanayaan ee ku yaala Indian Ocean. Marar badan ayaa baaritaano iyo daraasado caalami ah oo la soo saaray waxaa lagu shaaciyay in biyaha Soomaaliya ay ka kalluumeystaan maraakiib badan oo si sharci darro ah u xaalufinaya kalluunkii xeebaha Soomaaliya. Tanina waxay sii muujinaysaa in dowladda Soomaaliya aanay si dhow la socon xeebaheeda. Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada, ama aad ku fulin karto hawlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah, xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban, iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska, ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.